madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shir madaxeedka suuq wadaaga wadamada bariga iyo koonfurta Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo COMESA, waxaana uu soo bandhigay fursadaha ballaaran ee ku aadan maalgashiga Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta ganacsiga dalalka gobol ay aas-aas u tahay qorshaha heerka qaaradeed ee kobcinta nolosha dadka danta yar, ciribtirka saboolnimada, iyo xaqiijinta hiigsiga horumarka leh ee loo dhan yahay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale tilmaamay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka dhidhibada u taagay dalladan ganacsi ee bariga iyo koonfurta qaaradda Afrika, ayna ka go'an tahay inay ka faa'iidaysato halabuurka ganacsi ee ay ku tilmaaman yihiin dadka Soomaaliyeed, oo sidoo kalena ay weheliso booska istaraatiijiga ah ee Soomaaliya ay ku taalo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bogaadiyay dadaalada madaxda dalalka ku bahoobay COMESA ay ku bixinayaan kamira dhalinta qorshaha isdhexgalka dhaqaale si xal waara loogu helo aafooyinka dib u dhigay nolosha shucuubta dalalkaasi, loogana soo kabto saameynta xooggan ee cudurka COVID-19 uu ku yeeshay dalalka qaaradda Afrika. Dhinaca kalena, madaxda wadamada suuqan ku bahoobay ayaa madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Sisi waxay u doorteen madaxa dalada dhaqaalaha ee COMESA. Madaxweyne Farmaajo ayaana Al-Sisi ugu hambalyeeyay xilka loo doortay. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.